السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيري هدوادا هكا دوادا برنامج كي باد راب ويسين نينكو بارتان مركز أول مهم أجران انتونا مارك تي حسين لوداقنا برنامج كي جيك ماي بان ملاي انتي لكوادا ديركسيني أو مارك تي انشيكا دي حيس غار اح اسلي ماي بواي دادكي غيانا دا بانت يو مارك تي دبن دابد هردان كهلي يوغي قدان تيو اسكديان وفرماجي قيرا خونتي ماي بديغي جراي ويلغا هوب ادا مارك تي انشيكا دا دولمي ادا كشاقاي تو دولمي سوب دا ادين آخر كا دولمي لايكا بحاس حاس على قيرا اقدين سيوس انك kabayay maaragtay xukuumadii Soomaali usanka amar taaglayay dictator usanka hay oo usan maaragtay wasiirada iyo hayaan maaragtay ku taab oo maaragtay dugsi roogan oo kal oo markaas uu sare jiray street game ku hadlay kor may kalad oo kusale oo maaragtay uu noogna wasiir badan oo iyo shaqo kuma gunyin oo wadanka kuma gunyin mise meel kalad iyo jaran xashageeyaan xukuumadii oktoobar uu si xilku isku qaaday laakiin mayba waye walaay uu dadka soo biyaayay uu siin laga soo biyaa oo ay u soo dhuso mareeb jara shaqo jara holka mogonyo uu siin xilka lagu qaaday aragda okay dulmiga laga soo biyo ogaayteen professor maxamed sheikh usmaan jawaare dulmiga la kasoo bi ogaayteen lanka hadda oo gudoomiyaha baarlamaanka ee maxamed mursal sheekh abdirahmaan usna aftirjay intii maaragtay xabsi guri la ku weelay maaragtay in sheegada raashinka lagu goosaday maaragtay baawurki suraashinka weedi hataa oo dhigid intii jidkilan sirmo la fatasho oo maaragtay korontada lagu goosaday lanki karaamadii iyo awoodasay iyo nay maaragtay walaagi isbidaay mayba waaye xaleel ku shagay xilfulan laabi shalayn maleentii mar haseen dhiki oo lankun oo la hakamo gani dad badan aragay iyo oleeyin mayba waaye qiyaana leen maleeyaan macquul ma ah lamadaas lan intii isgalsanyin ma ka aalan uninaniin been guurahay walbadan oo maaragtay ereyo noocaas ay dadka maaragtay inta badan iyo sheegayaan laakiin xaqiiqda meel taalamay ba waaye oo maaragtay in sheegada waa tahay raalhada waa dadku barnaamij isla wadwadni waaye waa heesi walada duubanay maalmoogu marka akhyaaray may ba waaye qeyra aan dhamaatay laakiin may ba waaye haday mar la horsurumay diyaaradii sagaada lahaytay markii dambana mayba lestusay oo maslaxa lan aragay intii maaragtay uleys kale lan saarna laakiin si degdeg ah mayba waaye liska mashquuli sidii oo maaragtay in sheegada khayra laka bedeli lahay lanki bedeli lahay meelo la sheena lahay marka su'aalo meelo taala oo dad badan ogaayna mise ana fadaw intii ana siin aftiini mayba waaye waa aragtida waaye lagu yaabo qaldanaado kor lukuyaaba saxnaada kore laakiin meelka qorada ilaa hadda fiiriya websaytyada nagadan gruubyada nagadan meel laka qori mise laka sheegahay lankii la hawada ma jara laakiin may balisle edaay inta qeyra helka lakuusi oo farmaajana uu soo ogolaaday saas oo kale tiim oo qeyra taageersan yoon iyo wadaan abaabul iyo maaragtay motion iyo ha ku gudbi doonaan intii maaragtay maxamed mursal iyo maaragtay maxamed abdullahi farmaajo lamaadi oo bixilka lagu qaado doon okay dowladdana maaragtay sidaas laka burburay la fadahay oo maaragtay in sheegada zero ground oo maaragtay meel eber lah wada bilaaw oo maaragtay xilbanada hooyo hooyo si roogayaan hoo maaragtay in sheegada dad kaleed maaragtay inta ladaw hoob qabiil qabiil nagadaasoo lambi idis iyoonay xaafadis hiradow yoon taal laakiin mayba kalada siin edaayay intii oo badan iyo hadda leeyin geeka doorashada mise xilku qaadowkii oo maaragtay in sheegada xasan cali qeyre cadaalad mahayna maaragtay xaq mahayna sharci mahayna ajendaha oo baarlamaanka geek uu soo horyaalay
lanka talagali mayba luku doodo la faday sidii oo maaragtay wallunku eran lahaay qaabkii doorashada aan dhiin lahaay tii guddiidii la farsamooyin noocaas ee iyo baarlamaanka dadka lan sheegay intii luku doodo laakiin been u taas anisiin sheegeen been u madaarasiin lahaa hubaayadu way hadhajiyey arrintaas rungahaayti laakiin mayba ogaaynay halay maxamed mursal iyo farmaajo lamadaba intii dad la kulmayeen oo dad un weereeyeen dad la shiraayeen ballanqaadiyo dad aan soo biyaayeen oo iyo lahaayeen bariyeyti xasan alqeyri xilka ku qaadan waliska ogyahay dad yar oo maaragtay xasan alqeyri dhinijay la tilmaamay yeninin weerin arrintaas lankula kalena laakiin ajendaha sida oo meelo la sheegay mahayna ajenda mayba hay sidii xasan cali qeyr helka lonku usan lahay wal lis loogyahayti okay xasan cali qeyr helku way ku qaadi okay xasan cali qeyr marka helka lonku qaadi ay miiska saaran afar qof miiska saaran odowaa lanka dhaley osoble lanka dheerow fursada lanka dheerow lanka afaraad oo ee lanka number one anan malayo inti la kaweelo doona waa jabriil lanka dheerow Jabriil may bang malay Ra'iisul Wasaare anti nagala doon loku yaabo anti ana mission ke mise aragtida mise qiyaastay iyo isku qaldanta laakiin Jabriil may bang malay boqolkiiba sagaal oo sagaal intii uu si ay lanka oo Ra'iisul Wasaaraha la kaweelo doon iyo oo sababo badan iyo maaragtay meel kasta lagu fiiriyo itmeenis la fageri iyaga la isku dhuftaay leere xasan cali qeyr farmaajo awoodun uu soo adeegsadahay iyo Fahd Yasiin iyo Maxamed Mursal Sadiid iyo bumada example la qaada sidilan oo mayba waaye magaalada Muqdisho mad oo xaqiiqatan lagnagada mise qabaail ahaan lagnagada mise dadku uni degan lahaayeen iyo on hayna waaye oo maaragtay in sheegada Sadiid mayba waaye sidinka liidato waa runta madalku sheeg walaa Maxamed Mursal dad aan qabna laakiin marka badanyin dadka kiijey waa digali mireflaha boqolkiiba todobaatan ee rekordna hambar dad ka rooga laakiin mayba waaye dad oo maaragtay in sheegada oo iska duubno oo maaragtay mowqif la mise maaragtay oo karaamaysan ma ah dad oo mayba waaye waa loo sahal ah ma falow ma ka dheeradaw laakiin lamada oo kaleed mayba waaye tusaale ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Holeer hambar may ku roog maana dad kohisaaban idayo ogalaayeen la ogiyay xamarka roogan xilagu aan ohman inin jeen macnaha markaada isbarbardhigada kasoo bida madda aad isbarbardhigada soo bida beelaha xasan cali qeyr ku jeeda iyo farmaajo beelaha ku jeeda iyo Fahd Yasiin beelaha ku jeeda xamar deegaan ahaan mise roogow iyo mise askar nagata isku mid ma kee boqolkiiba sagaal oo sagaal way ku badan yihiin macnaha xasan cali qeyr may aboodo may ka dhii intii maaragtay xilako qaadnay leer laakiin walaal iska hadlayaa inayba waaye si degdeg ah intii la boobsi bedel geelan oo reer xamar ah oo maaragtay in sheegada beelitiidii soo san qayliisdoona dawladdu ama difaaca kor lisley inta meel la sheen ay magada kor marka alumum saana si sheegay mayba waaye dadkaasay oo magayaaldo meelana si qor meel ka qorada Jabriil fursada odowa iyo maaragtay in sheegada mayba la hawada odowa osoble fursada iyo Jabriil number 1 waana boqolkiiba 99 aragtida ay waaye barnaamijku lankada oo Facebook ga hadda dhiki marka la ku reebo hal qof oo siyaasi ah oo aan walwar sidii oo laakiin ila haddii wal mahayni eri oo aan la wadaagi bese madalo ku reebo reer Facebook intii oo aan meel hadhiki laakiin waa aragtida ay waaye lagu yaab intii galdanaad lagu yaab intii saasagnagana laakiin boqolkiiba 99 saasa jeelo okay ku gudubnay marka xasan cali qeyr ku gudubnay si kasta haato bahi uu si war lagu sugahay aragdan xisbiyada ilaa hadda xisbi oo sheegadii oo mise hadha waaye mise ka faraxsan dheeray mise kurjeedna eray majar itmeenis mayba waaye lankasta mayba waaye may fiiriyahaye mise sugahaye xaaladda meel iyo aan dhiyaas in meel iyo aan dhammaadaas iyo la wada sugahay intii la wada aray lankastadan fududaato islayn xisbiyadii madasha la eraay mise xisbiyadii oo noocyadii shalga disanay lankasta FD haysada lanku dowahay ma leh way wada fiiriyahay macnaha tilaabadu sugaado la sugahay hasa cala qeyr ilaa hadda oo ashaabo Twitter hayaan oo wal hagoray mise wal aan baaray mise wal kasta sheego jaray afkii ba juqd gabay way ha imay walba ma la shab way xaaladda qiimee amaan jee fiiriye wada tashay maaragtay beelitiis la soobsada
dan awoodduu haysto qiyaasada mise walaalun sharci ma hayne diidna isla dhiyaaneere ee maaragtay meelisin ku galan oo ku gale hoobus maaragtay in sheegada si kaled us ama wal awood kaled oo wal record us isarana okay ani halka ma ogaadnaha ogolaare motion jeego iskuba abuude qeyri iyo farmaaji iyo maaragtay mursalki iyo in halka lagu se sheekada saydon sheekada xamar waay xamarka ku gudubnay marka koonfur galbeed ee jeh aan gudubnay what is going on koonfur galbeed may ku dareer may ku jara koonfur galbeed siisay la dareertan Abdulaziz Hassan Mohamed lafta garan mise guumo garan lambasada fadalon kasoy waayinka dambooyay mayba waayu si farmaajo iska dhiyan ogaayteen habahi talada mayba saaraday ha khayro oo uu aaminsanay intii uu nagada doona madaxweynaha mustaqbalka usan aragay mise uu si dad badan ban aragayeen qayra ciidan badan iska hirhiridi walaas ka soo obsade ciidamadii dhonga oo isla wareegay mishaar asiyari jiniyari banguri hudura seedi afarta maana qoloteedo meel ay ka dhiso yari hayna ilaa madaxtooyii ka dhisadi alamum may ba ku gaday qayra anti us madaxweynaha dareer usay farmaajin us daaqada ku baha doono dawladda qadar in dawladda kala oo Norway iyo maaragtay Mareykanka iyo dunida dhan is weedan oo ay lafta garan la ku gade lafta garan iyo qeyrarna siis ogdeen walaal iskaga dhiyan wal kaleed mahayne baasadi hal halki milyan oo la dhiibay jari oo muddooyinkiin ku dambayay madoos la ku reebi oo baasada la sii way iyo maaragtay farmaajin weeri farmaajin may beeray baasada ma jarto mashaariic ma jaro heedo iran kaasan Abdulaziz ma balaray qarashanteeda oo ka galiba mayba waaye ilaa hadda deentiyo liilay isdibir isdir fi wadaaykay qeyro oo usiina fursad geetaya weeri la kulmi dana alamum ugu dambeenti mayba la iska afgorday intii soo qeyro la shaqay oo farmaajo ku horjeesay siyaasadis okay abay guumo iyo intelligence abay aamina abay guumo abay aamina iyo intii la socotay oo maaragtay in sheegada reer koonfur galbeed ay masabareed iyo safayla in kala ma ay dhugnay intii shirki dhoos mareeb saati masabareed iyo safayla aan haysada haani ka saaran haani oo mayba waaye fashilmaan haani oo meelahan ka nagada doonno haani la xisaabto ma doono mise meel la jeeyo doono walaana saasan laha ma ah in sheegada shirki dhoos mareeb xumaay ujeedadii ma ah laakiin mayba waaye qeyrin la safadan qeyrin la shaqeeyaan nidaamku hadda oo awoodo oo hadda haysada ilaa hadda ya ma aragtay ha ku horjeesadeen saas daraadiye marka mayba waaye hangaraari mayba leeri hangaraari iyoonay geed shay boys la tuure hangaraari iyo geed shay boys la tuure okay hangaraarigi ayo qeyri hay murigina ayo lafta garan inta la socoto an malaayse marka farmaajo mana hoola dareerta mufadaw intii aan ku sii hoordhi aragaas ay muddooyinkii ka dambayay ta life ka walaago neefsado ka jari marka walaana geekan galay marka mayba waaye marka la guumo gareen iyoona intii la sooti asxaabtiis haayeen maysan sheegay intii la hakimo gunyi oo kuma oo damba ma oo shana ma laakin may ba ogaada sana Abdulaziz Hassan Mohamed left garan oo habsi guri ah Abdulaziz oo ma aragtay in sheeg aba dambiile oo ma aragtay in sheeg dad ay deeyaan ay ku gali inta dad ay xasuuqay la kala xisaabto meel leey id ka hirayni oo meel la ka fiiriyo hoysin arag waay tan ma aragtay in sheegada meel ka qorada itmeenis lan kasto walaay u soo bi way ku gude ama la ku gude dhawaatay mise dheeratay mayba sin sheegay maalmo hadda dareere maalmo isin garnay waqti hadda dhaw aan dheerayna hoob ilaahay raal ka nagada lankiyo shir qoolen lankiyo hireen lankiyo ma aragtay muwaafaqayaan lankiyo dhibaateen lankiyo toomiyan
oo maaragtay hortisni oloodiyon buysugno hortisni oo dheregna hortiyon hortisni maaragtay oo maaragtay hormarka taabada koriyon deerna habbahe hoob ilaahay raala kanaga hoola socoto habba haddoon hadda siin sheega hooba habbaha hegeendika bahowmee habbowshireelis mee meelasanan mukhtaarooba walaausun hirnaa ilaa hadda ogaayteen walkaled mahayn may beeray maaragtay in sheegadan musharax ahay shahaadiday haysada madaxweyne in sharaxnaay saas daraadee wayf duubi maaragtay wakeedoona qaadooma leh madaxweyne aha lanka meelo ka dhaxlahay lafta galan indhigi hal maalin aan seedi halkaas maalin walaausun kanagadu waayi haquursadi may baleeray niyow madaxweyne dhama duusi baabku isku gagaalayba sheekh mukhtaar ii waran fiicanta sheekh mihi may baleeray madaxweyne dheh sheeknimada meelo nindhig madaxweyne afduublan haysadii aha daraadiya marka abowgumow mukhtaar habahi hadareere hoob ilaahi raalla kanagada mardhow banaanka surume meelasayna qaabkeeda kaseeti qaabkeeda kijeyti dadkeeda kijeeyiba maaragtay shaltareen abtiyo abtiga gunduu ku day waay marka mayba keen sheegay mashaariicdii baydhow oo mayba xasuusnaa jidka faras magaalada magaalada gudaanti isbitaalka iyo meelo burbursan ay ka dhisoyrile walaadanka dhisaasi jid ideeda eleyntiya marow jidka soddonka laka dhise walaadan lahaydi jidkaas karoorto fadaasi anor hadda korna sheegi marka jidkada karooro lahayti yuu dhisow kiijay boobsiisoy laakiin maybaa maleya inteeda meelseedasa makaalow way haka gobade xabsi guriya nagadaasa mardho way ka maxkamadeeye intii uus hirinaya in lamida iyoonay maaragtay kusii xunbaadi hirnaado doonto bilaahi raalla kanagad usuleymaa marka dadko omayba jartay ilaahay maaragtay khaliifada ku qaadi dadko omayba jaray ilaahay mayba waaye nimcada ku qaadi dadko ilaahay mayba jara mayba waaye siyaasada dadab iyoonay maaragtay shinaarad unku biyow mufadow magaajoo intaana sheega iska saayaan dadko hordhaan isku qarsanayeen omayba jarana oo lafta garaanka daba hirideen oo shaalmay geereed dhuusmareeb ana ka dhaxragaay masooreed iyo meelaha dhikaay lafta garaan bahi khayri ratan khayrigiiba bahi lafta garaanna maroogow bahahay war intaas adkay sidaasena may in isku adkaysado waayteen adduunyada mayba leeray ha lankoo bilaahay meel naareed ushangwada mayba waaye mayba waaye meelnaarada lanku weerahay alomom si kasta haatoy khayro waa ku daayay usiin mayba iska deehaa hadwalaan isla dhiyaayan sheeka eeyad tiim shay wadan ilaa hadduu is wargeey may hay dhuusmareeba jari mare la horsurumi haddaay diyaaradiis oo intii maaragtay in sheekada iyo hambana liska day marka inka dambana maslaxa mayba laska afgorda inta la isku dhihi lan saaboolaysnagada oo maaragtay in sheegada lukushi beera diyaaradda lan fasaxa usiina mayba lee mayba waaye dowladda isla dhiyaase mise isla roogase motionku mayba waaye xalaal mahayn iyo tiimshayle use ila hadda mahadalan rodas in sheega marka waa ka war ka gabwaahine uu ku maaragtay walaashal bahe mise dagaal sokeeya la gale mise mayba waaye nabada dhiyaase mayba waaye khayro bahi masiibi kale olan ogaynana jarta mayba lee laka qanciyahaye dadkii oo in sheegada mucaaradka xisbiyadaha ma roogeen ra-iisul wasaare isin la siinsiye lilay sheekada mase helan oone maamul goboleedadii guuma usiiba mayba waaye dadki isku daba dareere meel inka tirsanayne laakiin dadkii oo kaleed oo maaragtay xildhibaanadiio dad nool haayeen oo maaragtay dad o dagaalamow meel surumow lahaayeen haani dadki noo ashaay oone macnaha sida jubbaland iyo budland oone marka budland madaneeraay maskantay mayba haka dhiiday goodax bare odaygi goodax bare leeraay ninka salaama waqtijay dhammaaday imtixaanku wali umati ilaahay ka silciyo oo ariinyo nafta usan sheeno dhibaato dadka usan jeeshidaba goodax bare usiina macsalaam laakiin tan kaled mayba siin ku hilmaamay ilankii abdi eedan hoose uhaayo haddaay ciidamada amnigiiyo mayba waaye baawurkiisu weldi
oo information marka la helay ku dambe la rooji mayba la ku biyay mayba waa ilaa yoonay dhowr computer iyoonay afar laptop la sheegay baa urjay la ku daji oo wasaaradda ku qaadi oo uu maareeyay uu san weydii duus amar ku deganyay information oo niman shaqaala oo kumid ah dhiiban mana computerada mayba la sheegay computer cusub intii ahaayeen oo maareeyay ay wasaaradda hadal mar dhow la sheegay laakiin ilaa hadal aan furay maareeyay oo hoolanka bilaaw gaameba is ogyaan tiis xagnagadaana inta qeyr la ridi marka walkalada meel waa kula tabaas ma leeyahay wasaarad idaa qaadaas iyoonay bangi beesa ka jarta laha ku basdo ma leeyahay ahsan afarta computer ma aragtay usay amal sheekee wa ma aragtay isku dhaadhi lanki hoos u hayna intaas ka dhidi tan kale meba siin sheegay hobi ilaahi raal ka nagada programme badan jaran isku day badan jaran dadaal badan jaran khayr rajayna insha Allah mar dhow maybana siin sheegay xasan ala qeyr bahi next maamulka ku horeey oo ma aragtay eridow eridow dhii doona oo meelo ku baxa doona waa maamulka koonfur galbeed u siin ku horeey maamul oo ma aragtay sheekada la doomey maamul oo ma aragtay dhii ku deedaha maamul oo nay dadka kiijeen falaana la ka qasab u siin ku horeey haddana mayba siin sheegay maamulkaasi haddana markale mayba nagada doone maamulki in ku horeey marka la ku gooyba qeyr iyo farmaajo sahay sababge maamulki in ku horeey onlankii oo maaragtay muddo koror si usina suubsade madaxweynaha sheegaday oo usina maaragtay daaqada ku bohol la haqooda mayba waaye habsi guri nagada doon maamulku koonfur galbeedo meel ana maaragtay hada siin sheegahay meel ku qorda abooshar oo may sheegay darta yara ogaayteen maaragtay in sheegada farmaaji in adeerje farmaaji adeershay farmaaji maaragtay in sheegada sanga farmaaji sanga inta farmaaji rooge inta walaalay dhan sheekada dhan iyo ba dhamaatay iska dhamaatay farmaaji iyo sheekadis iyo lafta garan iska dhamaatay alamu mayba seen sheegay lafta garan sokora ka dheedi wallahi billah aamin eelay hadu aamin weydiya gudishay in araga dasar niyelin itmeenis la talyaar ma haysadan la talyaar ma haysadan la talyaar jomay bawaye sooran soor iyo aamino tan kale aqeeray walaan liyaabi lanka oo abdaasiis madusan ka wiinya liyari boonga taliyari muddi taliyari leeyi ma aragtay una ma eraano walaasna ma eraano dadkii saas la hayaan ku difaacaynaa shalmay geereed aragaasana laakiin walaan liyaabi may bawaye muqaal koon gaban booyna sendiki hoysin arag dhan iyo kale left garan may balleya shirkun oo dhuus mareeb intii uu kooyni wal uu nooma ganaay male idaan amalahay tilam isbu arogni wal aan wal kasta haysani laakiin walaa gollin sheeyo korno oo magal ka dhan oo kuma ganaay oo aan hadan intii aan falo intii aan ka sheega yen nooma ganaay laakiin mar dambe ku taladaana kasaasana walaagasay isla kasteena hoysan kasna nisin sheega bilaan nooma ganaay tii leey meel public ah lanka may maana makasa koran usrahaweento duble kuma gona walkalad kuma gona war meel public ah oo siyaasi sheegadaas mas'uul sheegadaas oo madaxweyni sheegadaas meel public ah malaayiin qof ka fiirsadaas oo nay kumlan ka fiirsadahay inteeda horsirad rekordte walkasta qabnaayeen aafamaadkan oo ka yahay duble no mogona rekordte mar sallallahu alayhi nabi rahweenay digli miriflow hoysin luuqadan fadan kasaana sida walan fasara una seen fasaraan walida da isla qosaraas isla qosaraay meel fidiyan fiiriya walaan ku dowaay fiiriya hoysin hadalkan kasaana ani aqal adduunyo liin haysada ani seen sheege ral hada marka hoysin luuqadan kasaana ani seen fasara afmaadri hoysin kasaan hoob fahmaasan sa failan fiiriya madaxweynigii kiisin hadirsatan reer koonfur galbeed dhuus mareeb madasaadii xaqi dadkii meeli la kaxasuuqay muku dowaan dadkii oo reer koonfur galbeed haayeen sagaal kilan meeli la kaxasuuqi ma dhowkiiyo ma haweydiisin dadkii meeli la kaxasuuqay magaajo ma haqaadna macnaha ma eedi madiyo ana meer koro macnaha binaadin ahaayeen laakiin bayba waaye walan ka tilmaamo okay dadkii meel la seen ku xasuuqay aamin magalay mise aamin waan galay mise maaragtay in sheegada aamin eelay lambisadii faraa un kasoy
iyo lafta garen meeli madyo seeden dadkii og koonfur galbeedle ku jeeden oona in sheegada galmudugna kaxa suuqay maaragtay magaajo mahagaan maanu ku dowaan xaquuqdiiyona ma weydiini diini ma weydiisana laakiin mayba weydiisdeena shacabka hortiyo ka bandhi keenayo sheegana duba falaan duban oo mogon ma falaan intaynu ku dowah walaan laakiin mayba waaye wala berjo mayba waaye wal adanqaad kor dad noocaase maleega waaye dadan habshan dhawaayan mayba leeyina madaxweynaha koonfur galbeed madaxweynaha war inti madaxweyne roo erdaalko war inti lafta garan bay dhow isu koy misu koonfur galbeed isu koy mayba layaabanaynay dhaqamada xuxun oo meeli ku dhiyaayan aragaasan sheemay geedlan magal ee la korkoray intaa ku dhihi bay dhow ka dhihi in sheega an maleyese maamulkun lafta garan hadda hogaamiyahay hon haadan lahayna maamul oo tusaale laysiinsiyahay in ku xumaateen maamul uus hogaamiyo mukhtarraba hoos meeli roobi lahay tusaale ahaan an maleyese askarta titis intii oo magal kufsada lahaayeen an maleyese askarta titis isku dhaafo lan meel kaleed ku koy magal ay sheegasa biraan hatamay haweysada lahayn etamenes obsimay baqabaana lan kun wadaadu ama shiidnikii dile ama maaragtay laka jeebaleeye ama meel naareed ka dhiyaasa ama laka dile azaaniyatu wazaani aaydi oo ilaahay uu saxaqoray ama kutaabkii lishalfeeday obsadiyaya maaragtay in sheegada askartis waanayn hadlaay lahayn akhyaaray meyba maleysaana lan ku wala kufsadi lan shacab inti hayaan maleysaana shacab ma hayna waa askari inta wala kufsati oo magaalka oo kufsadi ee maaragtay in sheegada dad askare ciidanka oo koonfur galbeed ku tirsamo okay mayba leeri laakiin aan liyaabtan lan may leeri kaagoo hordareer jaynagadii bakta aama oo muhraaw man lijeeda lan madaxweyne jeeda meel public ee shir caalami ee ku dareer maduusa seeda balaanleyn oo maganayti meelo kale si aan malayaas askartiitisuusu bayda wax kukami intii oo maaragtay in sheegada oo magal kufsadan mise maaragtay walamid ahlaayaan ee maaragtay uwa ku torog leen isuga maayne si aan malayaasan si kasta haato I'm very sorry hoysin ma ogayna muuqaalkaasay reedanka nagada reegan dhegansada walaana layaabi haddana walkaladne walaan layaabi walkaladne farsamaxumada maana lanka mayla faday lankahooda ad consultanta adangeete oo la kali adangeete mayla faday lanku wal dhaldun hawsu soobe mise walxun isu soo beedartay umato walaan san aragayan madaxweyne sadan hadalli sakfay lahayti inta galada hayti mardan banka naagsatay feedback inta lisya la faday lanka laakiin lankii gudnaarada la kiri la faday hoos leenu ku fiirayna balle safaylan hadalli suubidi horan dareer may ku dambooy doona marka si kasta haatoy madaxweynigii king reer koonfur galbeed ana makajaro dad ka baydhow roog taageerahay dadka oo maaragtay in sheegada oo maamuun seeftaha kulubahi mayba aragahay niman oo in sheegada oo wariyaal hayana kulijo siyaasiin isbedelan aragahay itmiinis oo baydhow roogan magaayina sheegan walmasiin ku garayaana lankasta mayba waaye danaysiyo interest oo goonee ujeedeeley lanku mayba leerayhi in sheegada walaalshay oo caafimaad oo private hamarha ka baradi iyo lan shagaalaysi waaba ishilmaami idaacaddiisu in shageeya iyoonay v o nt in shageeya intikeed ishilmaami labaatii afarsamay baleeya abay aamina abow wasiir abow hibilow war meel fadhow hoodan fadheeda korno kowa ada jinka ee lakiin geliye hayna diyaarsanin ana life hangalaa ana mashquulsanahay owlaada waqti lagaadahay maadaama ana siyeedood isinhasayn shageeyay oo facebook aan isku dhex fadhi cagaarnahay hadda hal bil fasax iyo ka jaran bil titi iyo fasax ka jaran waqti lagaadahay owlaada baashalay hadda sayn la hadalahay banaanka anbaha fadahay owlaada baashalay
saas daraadiya marka hoona live ha galow ananagada oo maaragtay fursado ana siin helamayba waaye meelim roogasan murugasan walaana siin lahamayba waaye runta siin sheege walaysiin etinga sheege dadka la siin shaqaalaya magacyaal bay sheege siisin hordhaan hadalaasan a sheege intii oo isin warbixinay ah gudbiyaasan oo umud kale tan gudbiyaasan oo mayba waaye maamulkaasi ay ku sheegasan iyoonay haddii siin isbedelan a sheegan lankomay balee rajakunoolu ee abduqaadir bare lankada leeyey may bale ahaa logistic oo may bale weelay wasaaradda amniga war adi wasiir amniga eta amniga walha ku baratay may shaqada welisay ku weeli werii haytay mise ma eta ma eta markuun lang noocaas ee sodoojay lika dhegan side lankisha may geeday lihire maaragtay xaquuqdiis uuna doodan iyuu may baleya wasaaradda amniga shaqo la koosiye liyari saas daraadiya hiraabti waa kooba bari abay aamini mise barjahgaada meelaha dheke mukhtaar atoosh maaha haa mayba ka ganacsadoo magaday lankasus lahadal cod inti ku duuba oo abdiasiis lafta garan jeyos mansab usu ku weydi tusaale ahaan wasiir xasan wasiir ugaas xasan codka kiijey lanka lafta garan usu injeyi waa mukhtaar maxamed atoosh ma ini injeyi wariibahay hoolis maysaas okuweeli ana ana oo mucaarad eh ana oo wasiirka ku horjeeda ana oo maaragtay maamulkaasaydhon ha ku horjeeda od noocaas eh hoona helan lahaay manaa qarayn lahay si kasta haatoy si kasta lankiin isgalsanaanay wala berjo mayba waaye waa wal sumcad xumeow si kasta haatoy marka maliyaabow marka nimanka baydhabo roogan oo maalmoon abooshareow intii oo isu mashquulsiiye banaankaas dhikahayan mayba waaye hoo bilaaheere bay bay sida khayran bahi guumowna bahadoon isina la bahadoontaan hanuun karaame in iska weelan hanuun weyig in iska weelan shalay mayba amaano sena in sheegaada guumow amaano sen hadda mayba la bilaabay maxamed mursal intii maaragtay lan oo maaragtay in sheegaad irkar ku dhihi intii la kuweelo oo la ammaan waa haldagay gudaantiye an malaytan way ka shaqaysada haylay kasten alomo mise kasta haatoy anisin hanis nagadaana walaagi ana siin hay ana siin hay hooba maaragtay facebook dadka faraaqa sii waaytan ashareedin way sheenay waana way hay fadhi wanaag isin oo roogda anisin isla kasaan fadhi wanaag isin oo fadhiidan oo xaayadin caadin hayna masabaryaal eela siin ku hay wabima siin garyoon runta siin sheege fadhi wanaag isin oo fadhiidan masabaryadin facebooka ku filadaasan hoo isin roogu waytan marka mafalo inti anasiinka dheerada aqyaare marka mayba waaye lan madaxweynijay meeli dadkiijay ninka leeyi oo xaquuqdi tiitiyo dii usan doodo lahaay oonay dadkiijay meeli roogi ugu yaraan lamisbuu a meeli rooge may talma laha lanka qaraaba ma laha ehel ma laha dadka kiijay meeli roogi ugu yaraan intii weydiyo usan seeda war hadda koranta umada lasiin kuu leeyi maamulkun hataa laheli ani la dabahi xaaladaana iska faylana hadduu wala siinku hallaawsina wala siinku hirina wala la siin hallaaye xaaladiin seeta may siin qobade ana si kasta xumaaday mise fayl lahaaday mashal gohaanan maaragtay in sheegada si kastana meelo koy haddaa ni roogo ila lan kalad meelu koyow xaaladiin may ka sugantay hoos eri lahay magalnimi haado lahayd laakiin meeliya sirmeme bere anaga wax kale ma naga maqan anaga wax aan la sheegi karin oo nimanka dhan nimanka dhan waa fahmi kartiin ay ka maqan yihiin waxaasaa naga maqan mayo dub dameer alanyi alomom eedaan ku xumo waa lan oo magaaga meeluun ku fikiraana ba adduunyad ma aragtay maama jarnoba may falaani adduunyada umata la jaanqaadna madaxweynahana sharaxna walqabsina ra-iisul wasaare ina siyoy si ay walnaga ummato kaleed meeliyo hamig o hamigaana maadma jarob haweenkii hillandhiib aragdan aragdan koonfur galbeed an fiiriya lankii hillandhiib isla markii mayba waaye balaalig mashquulka nagade ilyaas galanla hadda aragdeena walalla ku weeliya leeri aragdeena waa markii saddexaad ururka haweenka la kulminay likile war guddoomiyaha ururka haweenka waa us war is warsadabisi maanaa fursa baan aragay banaantun isku yar yaro ha labisdaano oo iskata toosno oo walaajoose e oo intii isku hor fadheedan waabay macnaa ama janaalo ka dhex jarta bay sare war mayba waaye hoolo tiita hoolasma eh ururka haweenka ma ku tirsaniidii
mayba ku dhow ilyaas galanle madashib kasta baydhow ku dhow intii isku qiib ogala oo isu bilaanta eraniin ahay in sheegoysiin kula qiib galo waa markii saddexaad ururka haweenka la isla kulmi ururka haweenka isla shiraan ururka haweenka wada tashi isla soo biyan ururka haweenka maaragtay in shaqada wada shaqeyna ya saxiixadan liki wasaaradda warfaafinta iyo ururka haweenka wada shaqeyn saxiixadi ujeedadii meed waa bilaanti baan bogey ka dhex burribo waaba ka dhex waaladi abdiasiis aragdan dhuuse mareeba la seedi may baliya bilaaleyn oo magan wakaadu noo magan male maanaha sifaylan dhegan sida muuqaalkaasay sifaylan dhegan sida I don't know facebook hadhiki mooji mobilka intay isku tartareen iyo inta kale ya wallaahi alamuhum si kasta haatoy muweydii kor hadda mukudeeraa ma diyaarane marka mayba waaye reer arlaadi hami jo dareen jo walqobod jo aragtidiyo fiujar jo waa kalad mukumagon iisha oota lay iisha meel inkasheeg iisha iilyahay wallahi bile lankastaad aragta iisha iilyahay war iisha laanga siin haytay ilaahay maaragtay maanaha maybaa marayse dad ka aragtay oo maaragtay oo dhadhimano walanshukaansuda korne oonay xabsi ka jaran amal hoobo oo ilaahay fursad buususii haburaarigo mayba waaye ummati oo qaraabo salaan kooyto mise horumaris kaleed mise waa kaleed kooyto walkeed mukula hadalow oo buse lankasus la doo mayba waaye bilaan aragtay iisha aragtay hebelay oo talay lafta garan shirki dhuuse mareeb hoysing luuqadi sifaylaniifaagna diban dhegan sidaa usunaftirjee hadhiki aneena hadhiki dadka dhon hadhikeen usu khudbada dhon hadhiki ana khudbada dhegan sidii intiano anfaasi ku qaadadi ilaan hadalyay oo kaleed horumaran sameyna iyo wada jira ahaanayna iyo doorasho waqtigeeda ku dhacaysa hoolas hooleyme hadalyay dhegan sidii meelian ku xumaaytay ha ku qaadadi anasii sheegay khudbadiisu siin hadhikadi walaal meelo ku xumaaytan han qaadadi mayba waaye waa bariyeyti lankuun madaxweynenin nagada doona bariyeyti lanka oo digiri mire fuolan nagada doona aynagana lafta gareen amal ay erna meel public intiisu ha surumo duba fadaana bilaanganoo magon bilaan laanleyna hayta ay erne daraadee waxan dhiki intaasay ogaada askartiidis intiisu intaa ka maganaay oo usu war lanka horta la wallaahi billaahi wala berdemada dhuurikii dhiyaan dheegahay usu naftirge een baala amal ow guumow may fiirsiday filim oonay magala baydowna kufsidili leeyay aragay naftirjey usigiha surumay usigini mayba leeya aniina mayba oo magana intiianan tiroogi dhuus mareeban roogi lam isbuu a roogi iday amala hayti walaanan baahana male eedaan ka faraxsana laakiinse wallan sheego koran oo magalka dhan kuwada maganaay bes een oo maganaay sanadka danba hooba marlamaad jardhiow haku tabaabushaysdaane maaragtay horahan weedadaan itaminis bilaanlaanga inta koyni lam isbuu a roogna bilaanlaangana hayti walaasa meel public a ka sheego korte islaangatin ilaahay siinka dhaariyey okay intiis hamoganahay oo usu saaslahay askartiitis oo maamulka koonfur galbeed yoona magala kufsadeen im very sorry si kasta haatoy insha allahu magalkiisiin kufsada haytan ibilaanti oo dhaan lan kufsaday inti bayda u ka dhimatay inti la dhaawaayay inti la dulmiyay inti la rafaaday way ka xisaabtamay hoob ilaahay raalla ka nagada xabsi daa'imiya nagada doonta xabsi laka geliyi doono ummato kaleto ka dhaafan hatamayba waaye ani hoolay walkaleed ag nagada doona hadda kin sheega ani hoolay walkaleed ag nagada doona ani hasiin qobada doona ani og ani xisaabtin hay markasta madaana siin arow mayba waaye war xisaabta ilaska badinay eedaan ku xuma tan kaleed akhyaray maaragtay eedii eedaan ku xuma waa saan hordhaanba siin sheegii maalmoogun mashquulsanaay owlaadii in mudeena kumoganaay oo fasaxa galena waqti siyaay iyo waqti la qaadaay ifaylahayti aragahay dadaal badan way muujiyay runtii mayba waaye fatahaad oo maaragtay sheegada afgooyi aragaas mar badanna hadhigna mayba siin sheegay horta mayba waaye dadkun oo reer koonfur galbeed aragdan maalintii inkoreyti hasendhiki oo lambahan dhigna masabareed inkoreyntan hadhiki aan malee
oo af gooy ana laha se aan maleysan howlaan oo biyoon oo hadda dhiyan oo beledweyne haadan lahayti mise baar dheer haadan lahayti se aan araga lahayte war xamar oo afya eto oo sankan saaranta oo maaragtay in shagar biyoon hata hoobiyo qulqulan lukuyaabo madaxtooyada intii oo dhex fadheedalan oo dhex galan lukuyaabo yamay baa dhiiday intii oo maaragtay in sheegada